siyaasadeedka waa bari doodhowaan lagaga dhawaaqay Soomaaliland ayaa xaruntiisii ugu weyneed ka furtay magaalada Hargeysa. Furitaanka xaruntan dhexe ee xisbiga ku yeelan doona magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay dadweyne tiro badan oo isugu jira haween, dhalinyaro, aqoonyahan, waxgarad, waayeel, cuqaal, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale hoggaanka xisbigaasi. Waxaana ugu horreyn madasha hadallada iska daba qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey furitaanka xaruntan iyo sidoo kale ururkan qaar ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay oo isugu jira waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah labeenta Soomaaliland. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isugu keenkeenay madashan bilaan ee boqoraan oo aynu ku daahfurayna xafiiska urur siyaasadeedka waa bari ee xarunta dhexe oo ku yeelanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta waa maalin weyn. Urur siyaasadeedka waa bari waxaa lagu dhawaaqay 13-kii Maaraj muddo laga joogo muddo 2 bilood ah. Urur siyaasadeedku waxaanu furaynaa xafiiskii xarunta dhexe maanta. Wuxuu xarumo kale ku yeelanayaa gobollada 6 gobol ee caasimadaha ah iyo 23 ka degmada doorasho iyo dhammaan meel kasta oo ay ku nool yihiin waadirinta reer Soomaaliland. Ururka waa bari wuxuu taagan yahay sida halkudhigiisa ka muuqata midnimo, nabadgelyo iyo barwaaqayn. Uu doonayo inuu Soomaaliland ku hoggaamiyo. Waxaa gobollada oo dhan ka howlgalaya howlwadeenadii urur siyaasadeedka waa bari oo shaqo xawl ka wada kula shaqeynaya xafiisyadoodii oo dhan. Ururka waa barina wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato doorashooyinka asxaabta badan ee Soomaaliland noo furmay. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ururkaasi ururkii taabagala, ururkii hankiisa ka rumeeya. Ujeeddada iyo himilada loo aasaasay ururkana waxa weeye in uu dalka Soomaaliland bari iyo galbeed inuu mideeyo. In badan baynu maqlaynay Soomaalilandna wada leeyahay, ururkani wuxuu ka turjumayaa Soomaalilandna wada leeyahay. Sow sidaa ma aha. Waxaan shacabka ka codsanaynaa, shacabka reer Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa ururka inuu si mug leh inuu u taageero ururka si himiladiisu ay u caddaato. Ururkani waa ururkii haddii Soomaaliland reer Soomaaliland in badan uu sugayay ictiraaf, ururkii muftaaxa u noqon lahaa waa kaa. Ururkuna wuu furan yahay, wuxuuna u furan yahay dhammaan bulshada reer Soomaaliland meel kasta ay joogto. Oo waxaan u furnay ururkani ma aha inuu urur siyaasadeed halkaa ka soo jeedo u noqdee. Waxa weeye inaanu xukunno Soomaaliland oo aanu hagaajinno. Baasana waxaa la odhan jiray beri hore waa lagu kala xariisanaa siyaasadda, qolaba waxba lagu xaman jiray, waxba la harimayno. Haddii alla idinba haddaadna soo saartaan waxaynu higsanaynana waa gaadhsiinaynaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta haddii in badan loo dad badan u sacabatubayeen in doorashada madaxtooyada la qabto, annaguna waxaanu in badan u sacabatubanay ururadu inay furmaan. Aada baan ugu faraxsannahay urur siyaasadeedka, aada baan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu insha allah bidmillaahi kariim hankiisa iyo himiladiisa ku garab taagannahay mudane ataash. Insha allah bidmillaahi kariim ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobolnimo. Ugu dambeyntii guddoomiyaha ururkaasi Cabdirasaaq Ataash ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ururkan loo aasaasay iyo waxyaabaha uu ku soo kordhin doono horsocodka bulshada Soomaaliland. Galabta farxadda la qaybsanaya taageerayaasha iyo dadka reer Hargeysa iyo dhammaan bulshaweynta reer Soomaaliland dabad iyo guda meel ay joogaan, furitaanka xafiiskii ugu horreeyey ee uu yeesho urur siyaasadeedka waa bari uu ku yeesho magaalada Hargeysa ee caasimadda, aad iyo aad baan runti ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay dhammaan hambalyo, kiin farriintaydu waxay noqonaysaa sidii aan horey dhowr jeer u sheegay,
dad midaysan oo isjecel baa dal qurux badan dhisi karaya. Waa in aynu u diyaar garownaa aqoonyahanka haddii aynu nahay iyo haddii dhallinyarada leeyahay gabdho iyo wiilalba Somaliland in waddada dowladnimada cadaaladda iyo qurux badnaanta dowladnimada dib loogu celiyo insha allah haddii dhamka ilaahay ka dhigo. waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Somaliland gaar ahaan siyaasiyiinta ururada iyo ama muxaafid ha noqdeen ama mucaarad ha noqdeen kaasoo ah walaalayaal dareenkeenna iyo waxa guud ee aynu wada ilaashanayna waa dalkan waxa ugu weyne wax walba ka sarreeyaana waa amniga iyo wadajirkeenna waxaa fiican oo aan ku dhiirigelinayaa dhammaan siyaasiyiinta dalkan u dhashay in ay wax walba oo jira oo difference oo ay ka mid tahay midda hadda lagu kala aragti duwan yahay furitaanka ururada oo annagu aanu u aragno in sharci lagu taagan yahay in gudaheenna aynu ka dhammaysanno oo aynu joojinno maseejiyada iyo fariimaha aynu u dirayno dadyowga iyo waxa aynu u naqaano beesha caalamka. aad iyo aad baan u jeclaanay. waxaan hoosta ka xariiqayaa in dadkani ay leeyihiin dowladnimada dalkan iyagu leeyihiin xeerarka u yaalla iyagu degsadeen ayna ku filan yihiin inay ka garnaqaan wixii khilaaf ee yimaada culimada dalkan aqoonyahanka iyo dhaqanka awalba maalinta ay saasoo kale noqoto ka garnaqi jiray. uma baahnin in shisheeye iyo cid kale aynu gacanta u haadinno uma baahnin. marka waxaan ku dhiirigelinahaa waxaan odhan lahaa aynu xayndaabkeenni dhaqanka siyaasadeed iyo midka kaljar ee wanaagsanba aynu lahayn aynu dib ugu noqono insha allah haddii lahaydmo. maxaa ku dhibay isticmaal somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo? maxmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afar gees. nasiib wanaagsan.